dowladda UK ayaa xidhay hantida milkiilaha kooxda Chelsea, kaasoo lagu magacaabo Roman Abramovich, sidoo kalena ku soo rogtay xayiraadanka socdaalka, taasoo jahawareer gelisay qorshaha uu ku iibsanayo kooxda difaacanaysa horyaalka Yurub iyo kan kooxaha dunida. Milkiilaha kooxdan ka tirsan horyaalka Premier League ayaa ka mid ah toddobada maalqabeen ee Ruushiyaanka oo xayiraad lagu soo rogay. Dadka kale ee xayiraadda la saaray waxaa ka mid ah madaxa shirkadda Rosnefti oo dowladda Britain ay ku qeexday gacanta midig ee Putin, iyo madaxa shirkadda Gazprom. Waxaa sidoo kale liiska ku jira guddoomiyaha bangiga VTP oo lagu magacaabo Andrew Costin. Madaxweynaha London ayaa sheegtay in toddobada ganacsade ay marka la isku geeyo hantidoodu gaarayso 15 billion oo pound, una dhiganta 19.7 billion oo dollarka Mareykanka, iyadoo dhammaantoodba ku qeexday inay qayb ka yihiin xayndaabka Putin. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa cunaqabateynta ugu yeeray tallaabadii ugu dambeysay ee taageerada hagar la'aanta ee UK ay siinayso shacabka Ukraine. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine, waxaana jiray warar laysla dhexmarayo oo ku saabsan in Abramovich lagu dari doono ficilada lagu beegsanayo bilyaneerada Ruushka. Waxa uu toddobaadkii tagay ku dhawaaqay inuu iibsanayo Chelsea oo uu iibsaday sanadkii 2003, isla markaana lacag badan geliyey si uga dhigo koox guulka keenta Premier League iyo koobka horyaalada Yurub. Dowladda UK ayaa qiyaastay in hantida Abramovich ay dhan tahay 9.4 billion oo pound, hase yeeshee waxay sheegtay inay khafiifinayso saameynta xayiraadaha Chelsea, iyadoo u ogolaanaysa kooxda inay sii wado inay shaqeyso. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahab Shiil ee dunida dhexdeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.